Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, laba ya qadine. Dasturka wadayne, dasturka wadayne. Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, laba ya qadine. Dasturka wadayne. دستور قاعدين kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wati wati Soomaaliland labadi kun iyo kow labaya qadiime dastuurka qadiime dastuurka qadiime casharkeenii hore waxaad ku soo barateen qodobka 26aad iyo qodobka 72aad casharkeenan 12aadna waxaan ka bilaabi doonaa qodobka 28aad oo ka hadlaya xaqqa dacwada iyo istifaaca haye sakri faqrada koobaad qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda awoodowle faqrada labaad qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda faqrada saddexaad xaaladaha xeerku tilmaamayo qaranku waxa uu kafaalo qaadayaa inuu bixiyo difaac lacag la'aan ah iyada oo saboolkana laga dhaafi karo ajuurada maxkamadda qodobka 29aad xurmeynta hoyga hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmeyntooda mana bannaana basaasidooda baadhidooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan waxaa waajib ah in si toos ah loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama deganaha hoyga inta aan la gelin baaraha waxa ka reeban ku xadgudubka amarka garsooraha qodobka 30aad oo kamida casharkeenani waxa uu ka hadlayaa xurriyadda isgaarsiinta qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah waraaqihiisa boosta ama xiriirkiisa isgaarsiineed marka laga reebo xaaladda uu xeerku bannaynayo baaritaankooda dabagalkooda ama dhageysigooda iyada oo ay markaana waajib tahay in la helo amar garsoore oo sababaysan qodobka 19aad xurriyadda lahaanshaha hantida gaar ahaaneed faqradda 1aad qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si gaar ah u yeesho hanti taas oo ay shardi tahay in uu ku helo wada xalaal ah faqradda 2aad hantida gaar ahaaneed ee lagu helay si xeerka waafaqsan lalama wareegi karo dan guud ahaaneed mooyaane iyada oo markaana la bixinayo cawlcelin munaasib ah faqradda 3aad xeerka ayaa xadeynaya waxyaabaha geli kara danta guud ee keeni kara la wareegidda hanti gaar ahaaneed qodobka 27aad oo casharkeenna ka mid ahna waxa uu ka hadlayaa xorriyadda bannaanbaxa ra'yi diibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale faqradda 1aad muwaadin kasta waxa uu xor yahay in uu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal hadal muuqaal suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan faqradda 2aad muwaadin kasta waxa uu xor u yahay in uu abaabulo kana qayb qaato kulan ama barnaambax nabadeed oo xeerka waafaqsan faqradda 3aad saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee ra'yi diibashada waxayna leeyihiin madax bannaanidooda way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo hawshoodana xeer baa nidaaminaya intaas dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad casharo kala duwan ku dhageysateen tan iyo intii barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waa tabintii sakariye iyo sahro idin leh sida iyo nabadgelyo wati wati Soomaaliland labadi kun iyo kow labaya qadiime dastuurka wadayne dastuurka wadayne wati wati Soomaaliland labadi kun iyo kow labaya
قديمي